maamulka hadda talada haya ayaa sheegay inay diyaaru yihiin wadahadal ay la galaan xubnaha mucaaradka ee kusugan magaalada garoowe ee xarunta puntland wasiirka arrimaha gudaha cabdifitaax faarax juuxa ayaa ku eedeeyay xubnaha mucaaradka inaysan diyaar u ahayn wadahadal ay la galaan arrimaha doorashooyinka si loo dhammeeyo tabashooyinka jira madasha mucaaradka waxaay ka cagajiidayaan inay nala fadhiistaan wayna diideen inay nala xaajoodaan waxaana muuqata inaysan wadahadal diyaaru ahayn nguxalka waxaanu arkaynayde in, wada wada in la wadahadlo hadaan lawadahadlan ma imaankarayu yjux jux waxauu sheegay inay muhiim tahay in laysugu yimaado miiska wadahadalka si loo dhammeeyo tabashooyinka ka dhashay arimaha doorashooyinka mucaaradka أي آذو دررسيهين ومجينا معارض أن الله هذا النو أننا قد ياربانو نهين وحكا استميز كوضا هذا القلق قد ما يأيو هذا الكيس الرعي وزير كاريما ها قدها بونتلان سياسيين تمعارض كيكا سوهر جيدا دورا شادا قف ودمع سيني هاي مدحوين السعيد عبد الله الدنيين وكهير قليو أيا كتشوابين أيدين توغا تميد وزير كاريما ها قدها بونتلان أنفع عبدي رحان رايب 读手